wararka kala duwan ayaa ka soo baxay khasaare ka dhashay qarax xoogan oo goor dhaweyd ka dhacay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kaas oo la eegtay gaari ay la socdeen siyaasiyiin caan ah qaraxa oo ahaa miino ayaa ka dhacay agagaarka sarta Beexaani ee degmada Shibis iyadoona warar kala duwan ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay miinadaasi wararka qaar ayaa sheegay in qarax la eegtay gaari ay la socdeen siyaasiyiinta Xuseen Carraali Cadaan iyo sidoo kale Muxyiddin Xasan Afrax oo labaduba ahaa xildhibaano hore oo ka tirsanaa Soomaaliya oo sidoo kalena waxa wararku intaasii ku dareeyaan siyaasiyiinta qaraxa la beegsaday ay dhaawacyo soo gaadheen sidoo kalena ay geeriyoodeen saddex askari oo ilaalo u ahayd sida wararku sheegayaan labada mas'uul waxa daran oo dhaawac halis soo gaadhay Xuseen Carraali sidoo kale qaraxa uu ka badbaaday Imaam Maxamed Yuusuf ilaa iyo hadda ma jiro hadal ka soo baxay saraakiisha laamaha amaanka oo ku aadan qaraxaasi magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya maalmihii la soo dhaafay waxa ku soo badanayay qarax loo adeegsanaa miinooyinka gacanta kuwaas oo lala bartilmaameedsado xubnaha mas'uuliyiinta ee ku sugan gudaha caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho xariirka Star Television ka Star